تقاتيرتا كهول قشاه ديغانة دا سوماليلان ايا شعبكا سوماليلان يمدح دا وصر سريسا سوماليلان وحا يوغو باقين ان غوبها بلشده اي سوغي مادان اي كغادان حولها باقتياي كوا او سامنتا اي كو يلتاي ابارها كجرا ديغانة دا سوماليلان واربحين امور تاسوكو سابسان وحا مقالة دا هرقيسا كسو ديري وري هنا فيصل كعان dadkan ka dhaxaysta reer Soomaaliland ay waxay kula tiliyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen degan deegaanadii abaaruhu ay ka dhaceen maadaama la galay xilli roobaadkii deegaanadaasina ay ka dhaceen qaar ka mid ah roobab inay ka fogaadaan baqtiga xoolaha oo meel kasta daadsan sidoo kalena ay sheegeen inay isku gubeen baqtiga maadaama ay keeni karaan cudurro ay ka mid yihiin cudurro kale oo hore leh oo dadkaasi saameyn kara dadku kula tiliyeen in ay isku gubeen baqtiga xoolaha oo meel kasta daadsan si aanu daacuun iyo cudurro kale aanu uga dilaacin waqtigan aynu halkan dhiganno inuu marka roobku helana ay xanuun ka dilaacayaan sida shubanku imika laga soo sheegayo wadamada kale ee kala gashanaad oo kale marka caafimaadka ka hortaga iyo daaweynta waxa fiican ka hortaga marka inaynu ka hortag samayno oo aynu neefka inaga baqtiyaba iska gubno ayaanu idinku wacyigelinaynaa oo matalan iska gubtaan marku neefku idinka dhinto saasaanu markaa idinku nimi dhalinyarada mutadawiciinta ee wehelinaysay dhakhaatiirtani ayaa iyaguna ku dheeraaday in ay u gurmanayaan dadkooda sidii uga badbaadi lahaayeen xanuunadaasi faafa ee ay sheegeen dhakhaatiirtu waxaan ugu talagalnay dadka inaynu ka wacyigelino dadka inaanu wacyigelinaan ugu talagalnay deegaanka degan maadaama oo xoolihii abaar aad u darorta ay dhacday xoolihiina ay dadkii saasoo kale ay uga baktiyeen waxaanu doonaa dadka inaan ka wacyigelino waxay odhan jirtay waxa qaba carabiya tiraahda alwaqaayatu khayrun min alcilaaj istaaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortaga inaanu dadkeeni ka wacyigelino inaan wax neefka ka baktiyaba si aanay dadkii iyo xoolihiiba iska ka raacin neefka ka baktiyaba inay gubeen ama ay iska aasaan si maadaama oo aanay baraagi imaka aanay reerihi u aroorin oo ay tagalaan ay samaysteen biyo baco biyo ay ku shubtaan biyihiina ay gelayaan roobka markuu doodaas kugu gelayo isagoo waxaa qulu kaa soo dhex maray halkaana cudur ka dhalan karo sidaa darteed waxaanu samaynaynaa inaanu ka wacyigelino oonu ka gubno iyagana aanu u sheegna adoon.